السلام عليكم ورحمة الله تعالى همي وناكسن داود يالكو سوى دوادا واركا تلفشن قسال كيبل تي في وانكا قي ماني استوديا دحي وكل يهي مغالا دابو ساسو مدعي واسو عادفا دايو قضبادا قدور كران همينا مانا عاوا اني هاينا نوحا كميدا قدوميها قد قدور شوين كهير فدرال فيد او ماني سوى قاري مغالا دابو ساسو رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي محمد حسين روبلو أو مانتي قد أمغا عاوي مغالا دا قربها رئيسي أو سوقي ميان حالة دا مغالا داس وطوبيكا تيرسان عيدا كحوغ دال كسومالي أو مانتي سوى قاري مغالا دا مقدشو وركا عالم كان داوديال وحي نكاقا هاينا دولة دا بلروس أو شاكتاي إن أغول ودا حادا لا أوديكتاي دال كا راشي يوغرين أو مالين تيشان عاد أيوغو هالكا كودا غالميا قدوبة داسيو قدوبة كلا يعني ني هاينا هسي أهاتي bulshay bushaaro idinkuna bil khair dhaha gawaarada dhacaysiyo shilku waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayay qabada wax halisa hadii dibadda dheer iyo dhulka laba lagayn jiray wuxuu dhaqaalaha hayso hantina lagu dhameyn jiray taasi way dhamaato rabbi baan dhaafsho daftarkii lafaha oo qaliimada dhameeyo waa yarag dhameysaa dhinacaaga jooge dhayo boogahaaga oo dhan kale tahaw kicin naqso booqo oo gaar National Hospital. Bisharo, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaareenaysaa macaamiishada sharafta leh. Adeega gaarhay waa adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaaga ka lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa inaad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu ka lumo ama laga xado. Sidoo kale adeega gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeega kayd oo ah adeeg kuu fududeynaya inaad restore ku samaysan karto xiriirkaagii ama contactiskaagii kuugu safe gareysnaa telefoonkaagii hore haddaba macmiil si aad iskaga diiwaangeliso adeega gaarhaye ugu horeyn garaac xidig 104 gees kadibna ka dooro lambar 6 kana sii dooro number 1 wax isdiiwaangeli faahfaahin wixii intaa dheer fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121 mahadsanid waa tahay daawadayaal isoo noqod wanaagsan mar kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo gaaray magaalada Boosaaso waxaana halka ku soo dhaweeyay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed waxa warbixin arintaasi ku saabsan noo diyaariyay wariyaha Cawl Yuusuf Ciise magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la filayay inay ka qabsanto doorashada 16 kursi oo ka mid ah 37 kursi ee Puntland ku matalaya aqalka hoose ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa maanta soo gaaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geel Yuusuf gudoomiyaha ee garoonka ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland Nabadoon Maxamuud Caseer Cabdullaah iyo kamida guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ugu horeyn gudoomiyaha ku soo dhaweeyay magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaan ku soo dhaweeyneynaa gudoomiyaha Fiid iyo xubnaha la socda anigoo ka tirsan guddiga Siid ee gudoomiyaha Nooyim gudoomiye iyo xubnaha ugu soo dhawaada magaaladu waa magaaladaadii ee waxaanu ahayn aniga iyo labada xubnood oo Fiidka ah oo shaqada nagala waday Puntland ba soo dhaweeyneyna shanta xubnood oo wata gudoomiyaha guddiga Fiid gudoomiye soo dhawow baan leenahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geel Yuusuf ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta qiimaha badan ee loo sameeyay odayaasha dhalinyarada iyo dhamaan bulshada nagu soo dhaweysay airport-ka aad baan idinku mahadcelinayaa ana waxaan ka soo kacnay xamar waxaan u soconay Boosaaso oo insha Allah ay doorashadii ka bilaabmayso bisha tan March labadeeda bari ama shanteeda iyo lixdeeda waa soo booqanay inaan ogaano xaaladda doorashada iyo bulshada guud ahaanba aan aragno la kulanno saa la socotaana doorashadii dalka meel fiican bay maraysaa oo dhammaada oo gabagaba ah saas ayaanu u soo booqanay in ay tahay goobihii labaad oo doorashadu loo asteeyey wixii war ah iyo tala kala qaadashona waa wada joognay Cawl Yuusuf Ciise telefishinka Sahal Cable magaalada Boosaaso
شرکت آرو کا اتوبر سعی صدح بلاد مقالات بوساس کفرتی و حاون کسبسی های اتوبر کسی حسابات کعالمیگه. وربحين أرين تاسي كسابسان وحاسي وينوغوسو دياريي وريه نشو عايب داد محمد شركة دهان تدور كي حسابات كي عارو كوه ايا مقالة دا بوساسو وحاي كفر تي توابرسو عندونا مدى صدح بلودا وكسابسان ندام حسابات كعالميقا International Financial Report Standard وحاين أفر تقيبة كمي دا شقالها كشقية مالية دا شركة دا حواوين بنتلان بنجية دا ايا هيا دا كسوغان مقالة دا بوساسو مدة أوتوبر كان السعوني يو حكر لو قادي دونا حرفتها شغالها كشقية مالية دا شركة دا هواوين بنجية دا إياها يدها قارحان شغالها كشقية قيبها حسابات كمال قلنت إياها انت دوركا وانا مركيوغوه الرئيسي أوتوبر نو عانا لغو قبتا مقالة دا بوساسو وحانا بحين دونا انت توبر كان وصعودو خبرة صوبرة تيكونا شقيس علميغان فريتان كتوبر كان وحاكا هاللي مسوليين كسعودة شركة دا آروكو وحاينا وفافاهين كبحيين نوعا توبر كا انتا وصعون دونو ايا وحالاقو باران دونو وحا هالكان نوغو فرمي اما نوغو بلامي كباسة بيلين اما حرفت دا كور لغو قادايو شغالها كشغية ماليادة شركة دا هواوين بنجية دا ايهاية داها garhan shaqalaha ka shaqeeya qaybta xisaabaadka iyo bangiyada qaybta investmentiyada iyo hanti dhowryasha intaba tababarkan hadii aan si guud uga hadlo tababarkan waxa la yiraahdaa IFRS waxana filayaa waa markii ugu horeysay oo deegaanadan shirkadahooda iyo hay'adaha looga qabto tababarka noocaas ah heerkiisu sa yahay IFRS هدي أن سجود واحد له و International Financial Reporting Standards وحلبيجية ده لجو حسابيو مالية ده الشركة ده ووين وأنا مد استعمالا globally أما أدون كوردن لغة استعماله وحنفلا يا كسوق بجلياش تعبر كان إن حد مركه ودماده تعبر كان جاري دونان هدف كودي وين مادين تعبر كان روح بدن وكبدل دون حرف الدودة هل كان قلبته حن وقب سامي تعبر لحريرة كباس بيلدين لوس مين يجي حسابي عشان كذا كتسن إيش كذا حسابات كا ريب بوساسو هدف كتعبر كان وحوها إن ماركتي لغو تعبرة أو تتكلم برا ستاندرز كعالمي كا كتيرة الدنيا ده standards oo ay yihiin ama ay tijiyaan hay'adda caalamiga ah IFRS loo soo gaabiyo marka magacyada loo soo gaabiyo yahay IFRS tobarkani insha Allah sidaan qorsheynay wuxuu socon doonaa 3 bilood waxana bixin doonaa charter ka Utubiya ka tirsan ciidanka xogga dalka Soomaaliya Gorgor oo tobar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Turkiga u jooga Soomaaliya waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiina iyo dalkiina iyo caalamkiina iyo Soomaalidii Soomaalinimadiina iyo wadankiina iyo shacabkiina aad ku difaacid doontaan insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego nasiib baad leedihiin waxaad ku soo abaarinteen حلي الشباب أودو دي يتبرتو دي معيوني قلتي حلي الشباب أي شباب حلي الشباب أي سوكا يسودي بان صدح دي بلانا ونبدا بيسي فطبعاتا إيا اللحفة في سوكا يسودي بان وإنتو أنا بنا قريها دي وطان فحاك تصور بيقلتين حلي الشباب يا شعب راشي يوغرين وما ننتو دي شناد هالكاس كودا قال لما ياه waxaa warbixin arintaas ku saabsan inoo diyaariyay wariyaha Cawl Yuusuf Ciise iyadoo duulanka maamulka Moscow uu ku qaaday dalka dariska la ee dhaca galbeedka ee Ukraine uu galay maalintii shanaad oo xiriir ah aysan jirin faafalo muujinaya inuu dagaalka joogsanayo ayay dawladda Belarus ee dariska la labadaasi wadan sheegtay inay diyaarisay goob lagu marti gelinayo wada hadal u dhaxeeya wafudka kala socota Ukraine iyo Ruushka dawladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus inkastoo ay jiraan xogo sheegaya in kaliya taliska dalkaasi ee Belarus
Alexander Lushanko uu diyaariyay ciidamo ku biiray duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacay wadahadalka u dhaxeeyay Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyay, waxa la filayaa imaanshaha wufooda ayaa lagu yiri qoraal la soo geliyay bogga baraha bulshada ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo ay warbixinta la socotay sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calaamadaha Ruushka iyo Ukraine. Anatoly Glas oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa isaguna tilmaamay wadahadalada waxay bilaaban doonaan isla marka dhammaan wufooda ay yimaadaan goobta kulanka, balse dowladda Ukraine ayaa saadaalisay inaan kulankaasi wax natiijaa ka soo bixi doonin, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhinaciisa sheegay inuusan filaynin in wadahadalada ay ka soo baxayaan natiijooyin wax ku oola. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysnin natiijada shirkani, balse ha isku dayaan, ayuu yiri Zelensky. Cawil Yusuf Television Kasaal. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka.